بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دمانتين السلام عليكم إله بما هذا سكلا مدهر وحان روارال إنا إيغن قطين مدام ساكي إنا نئي إما ذيهد مشغول كدولة دو أسكا قرنيسين ومشغولة إن رالي هذا هدنا قبو قبال التاقنا هاي إن وقت صلاة نوال الجوغا وحبني ومسيد داهنا هاي وحان رواؤن إنا ما هدن إي عليو قاس أهان دلن يرادة سو أبابولين أرنتن وأرن قيمة بدن دلن يرادة سكو كنت دن توضي تي أدوني تي أقرك هالليسو dadka soo abaabula ilaahay qeyr rasiyo in mid labaad waxaan rabaa qas ahaan xamza inaan mahad u celiyo because maalintii program kan aan bilaawday ilaa hadda uu ila socodsinay in mid kale waxaan rabaa inaan ogeysiyo xafiiskan joogo ani magacaygu waxa la dhahaa Cabdi Sahal waxaan ku magac dheerahay xaawo degan waxaan joogaa in xafiiska oo jinsiyadda hidiyada dhaqanka social protection Youth and Sports Garissa County so xafiiska soo xafiiskiina waxaan aaminsanahay waxaan igu imaade inaan tusinaayo dawladda inay garabkiina tahay mar walba inay la taagan tahay arin saan qiimo u leh ay governorkeena iyo qof walba muhiim ay u tahay waqti walba waan garab istaageyna in arinta dhalinyaradana waa arin laf dhabarka community-ga ah soo mar walba inay dhalinyarada la garab istaago waa shay muhiim ah culimada sidoo kale waa u mahadcelinaya waqti walba garabkeena nahay in hadaan xafiis nahay waqti walba xafiiskeena weydiin furan yahay oo ku soo dhawaanaysin arin walba aad ku jirtiin oo dhalinyarada huseysana waxaan rabaa sida quruxda badanaa ay ila socodsiiseen waqti walba inay ila socodsiiseen ilaahay qeyr hanisiyo